afternoon, everybody. Galabuan accent of Costa. I want to begin by thanking Secretary General. waxaan rabaa inaan ku bilaabo in aan u mahadceliyo madaxweyne farmaajo iyo hogaamiyaha qaramada midoobay. Waxaan ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda, waxaan shirkan ku aragnay aad uga duwan shirarkii hore. Soomaaliya waa waddan dhaawacan, laakiin waa waddan ku jira inuu dhaawacintaas kasoo kabsado. Taasina waxaa ku mahadsan madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa cusub iyo AMISOM iyo dadka Soomaalida iyo waddanka caawintu ni sameeyey UK iyo caalamiga wadamada kale caalamka caawintay sameeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin. Waxaan maanta laga wada hadlay sidii loogu udub dhigi lahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Nabadgelyaduna waa shayga ugu muhiimsan ee horumarka keena. Wada heshiiska ka dhexeeya dowladda federaalka iyo gobollada waa shay aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aadna loogu farxo. Inta kahor kadibna la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega waddankan kala wareega ciidamada AMISOM oo u ku istaagta cagaheeda waddanka Soomaaliya. Waxaa aad wax u muhiim in la xuso ah wada shaqeynta ka dhexeysa federaalka iyo gobollada iyo say isku u yihiin, iyo waxaa kale oo muhiim ah in la qabtay waddankan Soomaaliya in booliskeeda, ciidankeeda iyo meelaha ka Soomaaliya waddanka ka liito in la wada dhiso. Waxaa kaloo halkan lagu go'aansaday maanta shirkan in waddanka Soomaaliya iyo wadamada kale adduunka wada shaqeyn dhab ay yeeshaan. Waxaan sidaan isku diyaarinayno diyaarinteedu inay bilaabato in ka soo socda doorashada soo socota ay noqoto qof kasta oo Soomaaliya hal cod inuu yeesho oo dadka Soomaalidu si dimuqraadi leh ay u doortaan. Had waxaan kaloo laga hadlo kale abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. 6 million oo qof bay abaarahanu aafeyeen. Waxaynan weligeen iloobi karin 2019-kii 260,000 oo qof oo Soomaali ah bay abaarahaasu dileen. Markana waan ka hortagnay intii sidii dowrkii hore markii loo eego. Taasuna waxay ku timid in muhiimadda aan qaadanay sida degdeg loo qaadanay. Haddaynan qaadan lahayn dhibaato ka badan bay waxayn lahayd. Waddanka UK in ka hortaga in dhibaatooyinka laga hortago waa aad bay ugu muhiim tahay. Waxaana ka go'an tahay in Soomaaliya ay soo buskooto oo soo kabato oo dhaawaceeda kasoo kabato oo waddan lugaheeda ku taal iyo waddanka Soomaalida iyo Soomaalida inay noqoto waddan nabadgelyo ah oo fiican oo waddan horumar leh noqoto. Haddana waxaan u bedelayaa aadan u dhiibay madaxweyne Farmaajo. Maanta dowladda Soomaaliya waxaan hor dhignay qorshahanaga mustaqbalka. Waxaan ku heshiinay qorsho nabadgelyo in qorshaha Somali National Development Plan dowladahan caalamiga adduunka naga qayb galaan. Dowladaha caalamiga ah, kala shaqeynta Soomaaliya
waxay ku xiran tahay heshiis lagu wada xisaabtamo in heshiiskaas ku salaysan yahay in maaragtay qorsho go-aan la gaaro waqti go-aan oo qorshahaasoo u fiican dadka soomaalida ah iyo soomaali qorshahaasoo ah soomaalida si isu keenaysa oo nabadgelyo ah una fiican dowladnimada soomaaliya lama heli karo haddii nabadgelyo soomaaliya ka dhicin. Maanta waxaan maanta saxiixinay heshiis nabadgelyadeed oo dowladaha caalamiga adduunka heshiiskaas ku salaysan heshiis macquul gal ah lagu wada xisaabtamo iyo dowladaha caalamiga adduunka qorshahanaga oo ah tan waxay u keeni doontaa hay-adaha dowliga ee waddanka Soomaaliya inay xoogin sii siisto. Dowladdanadu waxaa ka go'an inay bedelno sida aan dhaqaalahanaga u maamulno oo dhaqaalahanaga si fiican aan u maamulno. Maanta waxaan go'aansanay oo go'aan la qaadanay wada shaqeyn cusub oo dowladaha caalamiga adduunka dhan ka wada shaqeeya. Waxaa kale oo heshiis galay shalay arrimihii ilaha dowladaha iyo ilaha dowliga dhaqaalaha aan dowliga ahayn wada heshiiskay galeen oo taasuna keeni karto horumar waddanka Soomaaliya ay u keenti karto. Waxaan waxyaalo badan oo muhiim ah oo waddanka Soomaaliya waxaan ka hadalno karne sida qurbajoogta Soomaalidu ay waddankooda u horumarin karto, ay ugu soo celin karto xasiloon fiican. Waxyaalo waaweyn oo aad iyo aad u fiican ba waddanka Soomaaliya u dhacaya, taasuna waa tan aad iyo aad aan ugu farxana dadkayga Soomaalida. Waxaan ugu baaqayaa in aan u taaganahay iyaga dantooda iyo dalkooda, iyo inaan wada dhisno oon si fiican uga wada inagu gacmaha istaagsanna aan uga gudubno caqabadaha ina hortaagan. Waxaa hawlsha lii leeyahay rajada lii leeyahay aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaana rabaa inaan aad iyo aad aan igu mahadceliyo. Haddana waxaan u dhiibayaa hoggaanka qaramada midoobay, aad baad u mahadsantahay waddankan UK, Boris Johnson iyo madaxweynaha waddankan Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Wuxuu ahaa shirkani wuxuu fursadna siiyey fursad aanaynan awoodin inaan maaragtay aan lumino, fursadaas oo ay lagaga baxayo dhibaato badan oo dadka Soomaalida muddo badan ku jireen, fursad lagu dhameeyo dadka terroristaha ah, argagixisada. Waa fursad lagu aasaaso dowladda Soomaaliga dhaqaalaheeda iyo nabadgelyadeeda. Fursadani waa fursad macquul gal ah. Waxaan haysanaa dowlad cusub oo haysa qorshe aasaas salaysana oo macquul gal ah. Fursadan inaynan halaynin. Dowladaha caalamiga adduunka waxay u baahan yihiin inay isu yimaadaan, ay si wada jir u caawiyaan dowladda cusub. Marka ugu horreysa waa inaan caawinaa abaaraha Soomaaliya ka jira iyo dhibaatada hadda ka jira ee arrintan taagan. Marka labaad waa inaan caawinaa dowladda Soomaaliya inay dhisaan dowladda sidii hadda sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK, Soomaalida xoogga Soomaaliya, xoogga ciidanka dalka Soomaaliya, in la dhiso ciidan
قاب دولت صومالي دولت دولتها دوق عالمي وحب بهين انت انت نهرت دولت اسمها اساسا دولت دوق حب بهين تهي اني عاون عاون لقالة يمت حب اني سيان African Union Amazon كهذا وضع كشوفة سي دولة الصومالية وقعد جول كاس أي لستان مرح سمر هذا لو جد بو أو الشباب لو جول يست أمسوم وإن أد يأد أي أص وعويان على دولة عالمية أمسوم ومركب ودم بيسو حمهم إن نعاونه إن أنا عاون قرشها دولة الصومالية لا تمد قرشها الدبلوس كودن كصومالية إيو إن لقلا شقيو أرنتاس أو سفي عن هذين نقول لها هيد خبرة ذي هي هذين نقول لها هيد ودلسك هذين نقول لها هيد نعيب بدن لقى إيو سي وحقبة تبع لغة جارو وحن وحن هذي دولتها عالمي دون كا أرنتن أذكر عن أرنتن وهذا حتى فرصة لما لو من دونه أدي أتبنى نقوم هذا علينا يا حتى وحن قاعد الناس سؤاله هذا وحن universal بان هذا كسر ويننا سؤال شذو وحيتها مدحوين وام هي وح أقوين وتسلاذ هاي هل كان عاود كلتي جساء ومدى الصوماليات كرلو قاضي عزي وذي شرفت ورسوق صار لقضه ما تصدق بسم الله الرحمن الرحيم إن شركة وشركة سدحات أولي يري واللندن كونفرنس runtii kan wuxuu ka duwan yahay kuwii hore maxaa yeelay kan waxaa cad in beesha caalamka khaasatan UK US EU Arab League and OIC Organization for Islamic Cooperation in a committed ku yihiin soo celinta sharafka iyo magaca Soomaaliyeed oo ugu horeeyso inay gacan ka siinayaan dhanka ciidamada iyo sidii dhaqaalaha lagu kobcin lahaa shalay iyo maanta hawshii meeshan ka socotay runtii waxay ahayd hawl ee aan isleeyahay haddii aan si fiican uga faa'iideysano in ay possible tahay suuragalta inay tahay inay Soomaaliya dhul ka kacdo oo aan istaagno haddii Ilaahay raaxdo waxa weeye arrimaha security oo aan xoogga saarnay in ciidan qaran oo Soomaaliya la dhiso nambarka la sheegay 17-ku ma aha intii anagu aan awoodno weeye iyo anagu intaan qorshahooda la imaano laakiin uu noqdo ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo isku dhafan oo wajaha qoladan Al-Shabaab iyo terroristiga wajaha waa garan karnaa AMISOM muddo la joogtay waan caawisay laakiin xaqiiqa waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed weeye ciidanka la dagaali kara oo ka saari kara dalka Al-Qaeda iyo Al-Shabaab dalka saari kara waxay committed ku yihiin oo ay noo cadeeyeen inay garab taagan yihiin ay gacan ugu siinayaan ay ciidanka noo dhisaayaan oo ay qalabeynayaan dhanka dhaqaalaha sidaas oo kale ilaan dhaqaalo kubcinta dhaqaalaha iyo kubcinta ciidanka waa inay isla socdaan hayle waxaan ognahay 170 dhalinyarada Soomaaliye dalka populationkiisu inuu dhalinyar yahay majority-woodu inay shaqo la'aan yihiin marka inaan abuurno shaqo abuuris si aysan nooga aadin dhalinyarada qoladan nabadiidka aysan nooga aadin waxaan isleeyahay waa ku rajo weynahay waa ka duwan yahay kuwii hore in shirkan halkan iyo wixii ka soo baxay ay noqon doonaan runtii wax caawiya oo dowladan anigu madaxweynaha ka ahay caawiya oo dalkana ka xoreya shabaab haddii Ilaahay raado Can I have a go at answering that too? I mean, even though my Somali is, I think I got, I think I understood the gist of the question. You're saying what's the difference between this conference and all the preceding conferences on Somali? It's a perfectly fair question. su'aashad waa su'aad aad iyo aad muhiim ah waa waxa su'aashad weydiisay waxa weey su'aashu maxay tahay waxa ka duwan
aan shirarka hore walaalna lagu qabtay conference-ga muhiimka ay leedahay kan waxa kaga duwan yahay kuwii hore. Su'aal waa su'aal muhiim weey, wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay shirkan shirkii hore shirarka hore. Maxamed farmaasho madaxweyne farmaasho wuxuu la yimid wax plan cad oo wixii lagu cad oo wax laga qaban karo. Tan kale wuxuu la yimid maxamed farmaasho isagoo wata madaxweyneyaashii gobollada oo dhan oo hal mid ah oo mideysan, taasuu kaga duwan yahay. Annaguna waxaan rabnaa in aan qorshahaas dowladdu la timid aan dabagalno, oon maaragtay caawino, oon isku dayno in aan caawino. Madaxweyne farmaashana si fiican buu arinta oo hufan buu soo dhigay. Annaguna waxaan rabnaa inaan eegno sida arintan u socoto. Ilaa Oktoobarna waan eegi doonaa, waana la socon doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Taasuna waxay ku kalifaysaa Soomaaliya inay horumar gaadho. Haddana waxaan aadaynaa James Lander oo UK BBC-da ka socda baan haddana aadaynaa. Marka hore, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo ah sababta aad u rabto maxay tahay in hubka lagaaga qaado, cunaqabadinta hubka lagu hayo Soomaaliya in laga qaado. Su'aashaas weydiiyey madaxweyne farmaajo hadda ka jawaabaya, wuxuu yidhi waxaa muhiim ah inaan ogaano dhibaatada ay Soomaaliya dhibaatada aan ilaa hadda uga badin la aranahay Al-Shabaab waxaa weeye cunaqabateynta lagu hayo hub aka ee waddanka Soomaaliya lagu hayo. Soomaaliya ma laha ciidamo waddanka Soomaaliya, mana haystaan ciidamahoodu hub u dhigma hubka Al-Shabaab, iyo waa inaan helo hub ka khatarsan hubka Al-Shabaab haysato si aan uga guuleysano Al-Shabaab. Dhibaatada jirta waxaa weeye haddaan haysanin hub ka khatarsan hubka Al-Shabaab ay haysato, ma ka guuleysan doono Al-Shabaab. Wuxuu socon doonaa 10 sano iyo in ka badanba dagaalkano. Marka inaan ka guuleysan Al-Shabaab waxay ku xiran tahay hub ka khatarsan Al-Shabaab waa inaan helo. Al-Shabaab Soomaaliya way ku jiraan, waxay ugu jiraanna wax kale ma aha inay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya baabi'iyaan bay rabaan. Dowladduna ayna shaqaynin, taasuna wax aan qaadan karna ma aha. Soomaaliya waxay u baahan tahay 27 sano kadib in ay hesho dowlad xasiloon oo ku dhahan nabadgelyo iyo kobcin, waddankeeda kobcinayso, iyo inay noqoto mid ka mid ah dowladaha caalamiga adduunka. Taas darteed baan u rabnaa in nalaga qaado arintan na dul saaran ee ah cunaqabateynta hubka ah. Taasuna waxay noo kalifaysaa inaan yeelano waddo toosan oo cad oon ku horumarino arintan Soomaaliya aan wadano. Taasuna haddii la helo waan ka guuleysan doonaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee dalka UK ba hadlaya Boris Johnson hadda oo su'aasha ka jawaabaya, wuxuu yiri su'aashaasu aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Farmaajo wuxuu yiri Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya awood waa in la helo si looga guuleysto ciidamada waddanka ciidamadan argagixisada ee Al-Shabaab si ay u helaan kadibna ciidan Soomaaliyeed oo loo helo. Taasna muhiimkeeda ugu muhiimsan waxaa weeye inay helaan hub ka khatarsan hubka Al-Shabaab ee haysato. Taasna waa waxaan isku dayayno inaan helno.
and 800 million lacagta ka dhiman inta UN tu qaraartay ay soo soo bandhigtay 800 million ba ka sii dhiman waana sheegnay maanta shirki baan ka sheegnay in ay arintaasu aan noqoto arin looga shaqeeyo oo si fiican loogu wado oo si fiican looga wax looga qabto UK na 800 million bay arintaas bixisay oo arin si fiican ay u waxaysato aan haddana waxa uu hoggaamiyaha qaramada midoobay ba haddana hadlaya dhinacyo badan oo dalka wadamo kale duwan oo wad adduunka baa tobabar u bixinaya dalka Soomaaliya in ay ciidanka Soomaaliya hesho oo qarankeedu dib u soo noqdo waxayna waana noqoto mid adduunka dhan ka midaysan yihiin tobabarkaas ciidamada Soomaaliya loo bixin doono si loo hirgeliyo arinta ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya wada shaqeynteena iyo iskaashigeena suna waxay keenaysaa in aan kaga badino oo kaga gudisino kooxaha argagixisada ah taas waqti bay qaadanaysaa inta laakiin taas waqti maadaama ay qaadanayso inta u dhaxaysa markaas imaanta waa in aan amisom caawino waa inaan helno helno si toos oo dhab ah u caawino amisom oo sidii hore caawintii kale ka duwan ay noqoto tu wax qaba dhab ah taabanaysa oo laga guuleysanayo Al-Shabaab iyo ururada argagixisada kale inayna noqonin keli ah difaac ay noqoto weerar in lagaga saaro Al-Shabaab meelaha ay ku jirto takale waxaa u baahan tahay in aan caawino oo gelino caawimaad dheeraad ah si loo abuuro waddanka dhexdiisa boolis si fiican u shaqeeya oo si fiican u wada shaqeeya inaan noqonin wax kala baahsan caalamku waxay wadaan inay noqon wax kala baahsan ay noqdaan wax isla xidhiirsan oo meel wada qabanaya taasan maanta isku afgaranay waxaan hadda aadeynaa qof kale wariye kale Carlson TV baan ka socdaa London ra'iisul wasaaraha meesha uu ka yimid ee laga soo doortay qof ka yimid baa su'aashan weydiiyay wuxuuna yiri waxaan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka UK Mr. Boris Johnson waxaan ku weydiiyay ma wadaan wada hadalkii awood ma saaraysan wada hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland labada dhinacba ma saaraysan marka Mr. Boris Johnson baa hadda ka jawaabay su'aashaas wuxuu leeyahay su'aashaas jawaabteedu wuxuu yiri Mr. Boris Johnson waa haabu yiri waxa labada dhinacba waan la hadalnaa oo labada dhinac inaan isku keenno oo hadalkaas wada wataan labada dhinacba waan wadnaa tan kale haddaynan jirin wada kulan ama wada socod oo Soomaalida oo dhan ka midaysan ma jirayso si looga badiyo Al-Shabaab marka taas waxaana tusay dowlad goboleedkii iyo federaalkii inay wada socdaan tan kale way iska iman doontaa su'aash u dambeysay su'aashu waa waxa socotaa madaxweynaha Farmaajo waxaan rabaa inaan ogaado dowladda Mareykanka intay ka qaadanaysaa dagaalka Al-Shabaab la galeysid
maanta waxaan ka wada hadlay wasiirka difaaca Mareykanka qaabka u noola shaqayn lahaayeen Mareykanka. Mareykanku aad bay uga go'an tahay inuu nagala shaqeeyo uu nagu caawiyo Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Sababtaasan waa aaminsanahay inay maaragtay fursada maanta ay fursad aada cajiiba u tahay. Waana waqti cusub, waana ka faa'iidaysanaynaa fursadan. Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantihiin, kulli aad baad umahadsantihiin. Muqdisho aan isku aragno. Okay.